Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ugu horeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa soobo labaad, sabti labaad, Oktoobar labaad 2019. Xasuuqii foosha xumaa ee shalay sabti ka dhacay Muqdisho soobe, ka oo ay geysteen dad qalatada arxanka daran ee shabaab. Waxaan leeyahay intii ku dhimantay Allah u naxariisto shuhaday ahaayeen qaan ka xaq daran baa dishi. Intii ku dhaawacantay kumanaanka gaaraysa Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa saddex maqdac inaan idhaahdo. Mid waa siyaasiyiinteena madaxda, midna waa culimada oo ah haldoorka Soomaali, midna waa dhalinteena. Madaxdeena Soomaaliya waxaan leeyahay, yaanan siyaasadayn dagaalka dadqalatada aan kula jirno ee Al-Shabaab urdooxatada ah. Weli Soomaaliya dhiiggu waa dahab. Weli Soomaaliya dhiiggaa laga macaasha. Weli Soomaaliya dhiiggaa laga ganacsadaa. Shabaab, qof waliba oo Soomaali ah, midka xalay dhashay oo caawa dhashay iyo midka 90 sano jira, wuxuu ugu xukuman yahay dil. Waa isirtir Soomaaliyeed dagaalka shabaab nagula jiro. Ninka siyaasiga ah ee maanta siyaasadeynaya dagaalka shabaab, asaga ayaa wuxuu rabaa in la cirib tiro isirka Soomaaliyeed iyo taariikhda Soomaaliya. Weli waxaa agoomoomaysa kumanaan, weli waxaa rajoobaysa kumanaan, weli waxaa gablamaya kumanaan. Waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro muwaadin. Weli waxaan rajo ka qabaa Soomaaliya inay dib u istaagto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, waxaan leeyahay dalka waxaad gelisay dagaal dib u jeensan aad wadaa. Dalka waxaad gelisay dagaal dib baan usii jeedaa. Dagaalka u soo jeenso, ummadda Soomaaliyeed u gurmo, tuutaha qaado, dagaalka gal. Intaasaan leeyahay. Inta kale culimada waxaan leeyahay, culimadu Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta aan joogno, ayagaa laga rabaa inay dadka hogaamiyaan. Waa kuwii dhaxlay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Culimadu waxaa laga rabaa inay waajibka saaran gutaan, dagaalka furimaha hore tagaan, tusaan inay tahay jihaad saxa, dadka la wacyigeliyo, khudbadaha jumcaha laga hadlo. Khudbada jumcaha waxaa loogu talagalay asbuucaas ama bishaas wuxuu soo dhacay in dadka laga wacyigeliyo, lagula hadlo maalinkaas weyn. Hal nin oo Soomaaliyeed oo culimo ah oo ma jiro ka hadlaya argagixisada shabaab ee cirib tiraysa isirka Soomaaliya. Culimada waxaan leeyahay, taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina kala xisaabtamaya. Istaaga u istaaga ummadiina Soomaaliyeed, naxariista, waajibka ina saaran gudta, gala dagaalka. Dhalinta waxaan leeyahay, dhalinyara gurmada, dhiiggiina shuba, deeqa xoogiina, ogolaada inaad ku dhimantaan idinkoo u dhimanaya dadkiina Soomaaliyeed iyo diintiina Muslimka. Adoo noqon kara dhinte la tabo, ha noqon dhinte aan la tamin. Dagaalka gal, ka qayb qaado, dhaqaalahaaga bixi, dhiiggaaga shub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.